halkani waa Somali Wayne Production qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxa kamida kala shaki weyn oo soo kala dhex galay dawladaha Soomaaliya iyo Turkiga waxaana si weyn safaaradda Turkigu markan ay bannaanka u soo dhigtay in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso in gacanteeda ka bixiso goobo kala duwan oo ay gacanta ku haysay oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho shirkadda Albayrak oo dhinacyadaasi gacanta ku haysa ayaana hadda sheegtay in Imaaraadku si weyn u xudxudanayo madaxtooyada Soomaaliya si gacanta loogu geliyo dekedda magaalada Muqdisho iyo garoonka Aden Cadde wixii ugu dambeeyay oo ay daah qaaday safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo kala shakiga weyn ee dhinacyada soo dhex galay ayaan idin soo gudbin doonaa ciidamada masaariya ayaa dhawaan la filayaa in laga soo dejiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana la geyn doonaa gobollo ka tirsan Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaana durba bilowday dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada militariga Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS horeyna loo oran jiray AMISOM dhinacyadan ayaana si weyn looga cabsi qabaa in dagaal ka qarxo haddii la soo geliyo ciidamada masaarida gudaha dalka islamarkaana ay ku faalalaan qaybo ka mid a gobollada dalka wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha la xiriira heshiis dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar oo xilligan la dahqaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa Puntland waxay markan shaaca ka qaaday sababta keentay in la bahdilo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda waxaana si cad dowlad goboleedka Puntland xukuumadiisu ay bannaanka u soo dhigtay khilaaf weyn oo u dhexeeyay Ciidan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyay isku daysay Villa Soomaaliya in ay ka qariso shacabka Soomaaliyeed ama khilaafkaasi inta uu leegyahay hoos loo dhigo iyadoo Puntland markii ugu horreysay sidoo kale ay ka hadashay sababta ay u diiday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tago magaalada Garoow ee xarunta dowlad goboleedkaasi qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo kala shaki weyn ayaa soo dhex galay dowladaha federaal waa dowladaha Turkiga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana si weyn hadda bannaanka ugu soo baxay khilaafka u dhexeeya labadaasi dhinac safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay soo ka hadashay khilaafkaasi iyadoo ay soo farageliyeen dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ah waxaana safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu si cad u sheegay in xilligan madaxtooyada Soomaaliya ay door bidayso in shirkadda loo yaqaano Albayrak laga leeyahay dhankaasi Turkiga islamarkaana gacanta ku haysa dekedda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aden Cadde laga wareejiyo waxa uu sidoo kale caddeeyey in dhinacyo kala duwan oo shirkada Imaaraad ah ay si weyn u xudxudanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si Villa Soomaaliya ay ugu wareejiso iyaga dhinacyadan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dekeddan iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho iyaga oo dhulka yaala dhan walba waxaa loo gacan geliyey Turkida iyadoo iyagu hadda ka mid a kuwa ugu muhiimsan ama ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay garoonka Aden Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho canshuurta laga qaadaahi waa isha dhaqaale ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya hadda ku xisaabtanto marka laga tago deeqaha kala duwan ee kaga yimaada caalamka gudaha dalka marka la fiiriyo meesha ugu horreysay canshuur ka soo gasho dowladda Soomaaliyana ay isku halayn karto waa garoonka Aden Cadde iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho in loo gacangeliyo Imaaraadna waxay ka dhigan tahay dowladda oo markii ugu horreysay afka isqabanaysay islamarkaana ku talagashay in wax faa'iido aysan ka helin garoonka diyaaradaha Aden Cadde iyo sidoo kale dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Turkidu waxay heshiis la galeen dowladda dhexe ee dalka waxaana lagu yaqaanaa inay tahay dowlad dhexdhexaadka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya sidoo kalena la shaqeysa dowlad walba oo dalkan timaada madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan isaga oo ra-iisul wasaare ah ayaa isaga iyo xaaskiisu 2019 yimaadeen magaalada Muqdisho mana jirin mas-uul xilka intaas leeg haya oo xilligaas imaan karay magaalada caasimadda waxa uu si weyn ugu kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirtay gudaha Soomaaliya iyadoo dowladda Turkidu ay ahayd tii ugu horreysay ee soo gacan qabata tan iyo 2019 afar jeer oo doorasho ay dhacday waxaa Turkigu uu muuqday in si weyn uu u garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaana isbedelay afar madaxweyne madaxweyne Shariif Sheekh Axmed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo mar kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo noqday dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha Aden Cadde ma jirin wax qeyladhaana ama wax dhibaato oo mas-uuliyiintaasi isbedelay ay kala kulmayeen halka Imaaraadka Carabta siyaasaddiisu ay caddahay islamarkaana dhinacyada kala duwan ee siyaasadda isku haya oo dhan gaara la socdo waxay ka dhigan tahay in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey garoonka diyaaradaha Aden Cadde iyo dekedda magaalada Muqdisho inay dhici karto xukuumadda kale ee isaga bedeli doonta in meesha ay ka saarto heshiiskaasi taas oo qalqal gelin doonta
dhaqaalaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla markaana gobolka Banaadir ka dhigi karta mid dhaqaalihiisu iyo canshuuraha kala duwan ee dawladda federaalka ka soo gala uu qalqalka abuurmo dhinacyada dhaqaalaha ku taqusay indhaindheeya shirkadaha kala duwan ee Turkida iyo Imaaraadku waxay sidoo kale sheegayaan in inta badan Imaaraadka dekedaha iyo garoomada ay gacanta ku hayaan ay adag tahay in dhaqaale rasmi ah uu ka soo baxo waxaa tusaale ku filan dekedda magaalada Boosaaso oo muddo dhowr sano gacanta ay ku hayaan ilaa iyo haddana ganacsatadu ay ka cabanayaan berbera oo dhowr jeer mudaharaadyo ay dhaceen Jabuuti oo iska ceyrisay iyo waddamo kale oo si cad u sheegay in maamulka Imaaraadku ay si weyn cagaha u qabteen dekedahooda Muqdishona waxay u muuqataa inay martigelin doonto dhibaato taas la mid ah haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jeedinta ka imaanaysa dhinacyada inta badan u kuurgala dhaqaalaha iska indhatiro qarashaad yarna saaxiibadiisa ay ku qaataan si garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho looga saaro Turkida looguna gacangeliyo dhankaas iyo Imaaraadka Carabta oo hadda si weyn u doondoonaya in ay gacanta ku dhigaan ciidamo ka socda dhankaas iyo masaaridana waxaa la filayaa in dhowaan laga soo dejiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaana la filayaa in la geeyo gobollada dalka qaybo ka mid ah ciidamada masaarida ah sidaasi uma sii tiro badna waxayse noqon doonaan qaybtii ugu horreysay ee ciidamo tiro beel ah oo laga keenayo dhankaasi waddanka Masar oo isagu la daala dhacaya buuraha Golan Heights iyo sidoo kale aagga Sinai in dagaalo toos ah uu kula galo dhinacyada ka soo horjeeda si weynna looga caabiyay goobahaas inuu ka saaro dhinacyada isaga ka dhanka ah ee diidan siyaasi waa hoggaaminta Cabdul Fattah Assisi haddase dhaqaale badan ayaa soo galay gudaha Soomaaliya waxaana inta badan wadamada oo erkaan ciidamo ay aagagaasi u diraan in dhaqaale fara badan ay ka faa'iidi karaan marka la fiiriyo in wadamadaasi canshuur ahaan ay kaga qaadaan ciidamadan lacag tira beela maadaama si gaara loo soo xulo xubnaha loo soo dirayo gudaha Soomaaliya oo qaadanaya lacag ka badan $1,000 mushaar ahaan halka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadan karto in ka badan 12 askari ama ilaa 13 askari ay ku shaqeeyaan $1,000 bisha taas oo muujinaysa sida dhaqaalaha dawladda federaalka Soomaaliya gudaheeda looga sameynayo dadkeeduna ay uga arradan yihiin ama afka looga hayo cunaqabateyn dhan walba ah ayayna tani ka daran tahay marka la fiiriyo sida ciidamada shisheeye ay uga faa'iideysanayaan inay ku sugnaadaan gudaha Soomaaliya halka kuwii dalka u dhashayna ay ka arradan yihiin wax walba oo la xiriira balse arrinta kale ee ka daran waxyaabahaasi isha lagu haya ayaa ah in ciidamada Itoobiya durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka sameynayaan gobollada dalka maadaama ay si weyn hadda isugu dhow yihiin dowlad goboleedyada qaybtood Jubbaland ayaa ka mid ah meelaha dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo waxaana wasiirka amniga dowlad goboleedkaasi uu si cad u sheegay in Itoobiya iyagu ay ka wada hadleen arrimaha ammaanka isla markaana ay ka kaashanayaan arrimahaasi ammaanka sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Galmudug iyo Puntland oo saraakiil loo diray ayaa iyagana aad loo hadal hayaa dhaqdhaqaaqooda taas oo muujinaysa in haddii ciidamo masaari ay ka soo degaan gudaha Soomaaliya ay ka dhigan tahay in masaarida iyo Itoobiyaanku ay gudaha dalka dagaal ku dhexmari karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda isaga iyo xukuumadiisu aysan cadeyn waxyaabihii ay ka wada hadleen iyaga iyo sidoo kale xubnahan masaarida ah ee qaybta ka ah wararkaasi iyo sidoo kale wadahadaladii ugu dambeeyey ee arrimahan looga hadlayey haddase waxay u muuqdaan dhinacyadu in si cad ay u sheegi doonaan waxyaabihii laga wada hadlay iyo sidoo kale isfahannada laga gaaray Puntland markii ugu horreysay ayay si toos ah u sheegtay inay u baadishay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawal la xiriirta inay isku fahmi la yihiin qaabka federaalka wasiirka rufaafinta Puntland ayaa waxa uu magaalada Garoowe ka sheegay in xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan raali ka ahayn dalku inuu federaal ahaado ayna doonayaan in si gaar ah ay gacanta ugu dhigaan dhinacyo iyaga waa dhinacyada iyaga ka soo horjeeda sidoo kalena dowlad goboleedyada qaybtood ay doonayaan in ay dad iyagu ay rabaan geystaan madaxweynaha Puntland ayuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay inuu san faragelin dowlad goboleedyada balse madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu si weyn arrimahaas isaga dhigatay taasna waxa uu sheegay inay keentay in hadda hoos loo dhigo soo dhaweyntiisa iyadoo ilaa hadda kulamada socda waxa isfahana aysan dhinacyadu gaarin